لا سلام عليكم بدينا مسان باوه اي الشيخ حسن ده هي ادو كم العلماء ودين قبل كاودل كنا فالودا ارمها بلشده اي سياسه الصوماليا غود هانبا ان بل واحد يغ ورنتا واخا لا سو غبا غبيي ما انت شان هي شركه سعودي مغالده كسمايو او دخي مامول قبلاديدا او لغ سوور جيده دولته فدرال الصوماليا بل ارنتاسي سيدو اركتا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت إلهي بما هذا صومالنا وندعو عيننا إلههم منهم مذا أيوه يا صومالنا ندعو عيننا أو شرفت السوء عليه يا ندعو عيننا ندعو عيننا إن شاء الله تعالى. شركة على وقف تايك اسمعيو شن من أول مدحوين يلا وش شيء جي أيها اسمعيو shirkaasi madaxweynayaasha tagay waxa weeye shan dowladood oo dowladii Soomaaliya jamhuuriyadda loo jiray laga dhex sameeyay ayay shan tanin ka socdaan. Waa Puntland, waxa weeyaan Galmudug, waxa weeyaan Hirshabeelle, waa maarataayaana Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Jubbaland. Shantaa nin ee halka isugu tagay dowladda ay hoggaaminayaani runtii waxay ahayd inay dowladda Soomaaliya dhisan bay ahayd, laakiin hadda sida u socoto dowladda Soomaaliya inay dhisanto ragga lagula dagaalamayo ee burburinaya ee maanta inay dowladda Soomaaliya ka dhalato horjooga lama ictimaadayay. Shantaa nin baa ugu horeeya, shantaa rajiim ee dowladda lagu sheego. Anigu shantaa rajiim waxaan arkayaa ee dowladood ee gobolada dhalaado shan qabiilo oo la huwiyey magaca dowladeed la huwiyey ayaa horta aan u arkaa. Waa shan qabiilo oo miduba maaratay magacaanteedii ay maaratay dowlad ku samaysatay, dabeedna magacaan loo bixiyey. Dowladda Soomaaliya dowladda ahayd dhulkaasi imika dowladda lagu sheegayahay gobolladii Soomaaliya waaweynaa un bay ka mid ahaayeen. Haddaba haddii ay maaratay hadda shireen shirka ay shireeni waxa wuxuu gabagabeynayaa ama burburinayaa ididiilo Soomaaliya ay 72 sannadood u sabraysay oo u soo cagajiidaysay oo hadda xamar ka iftiinta ayaa lagu burburinayaa. Waa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu burburinayaa. Hadda haddii la isweydiiyo nimankan xaggee ku tiirsan yihiin ayay ka socdaan. Nimankan laba jihay anigu kulka ra'yigayga anigu saan fahamsanahay laba jiho ayay ka socdaan. Jiho waxa weeyaan wadamada deriska nala ah oo aan ogolayn siduu cadeeyey ninkii loran jiray maaratay Arab Moy, ninkii loran jiray ee Kenya soo maray madaxweynaha uu cadeeyey jaamacadda Harford la yiraahdo uu ka cadeeyey yuri Soomaali inay dowlad danba u dhalato ma ogolaanayna anaga Itoobiya xarib u yiri. Tii ayaa socota, tii bay nimankani fulinayaan. Dowladaha igad la yidhaahdo oy ka dhan tahay Jabuuti iyo maxay dhan Suudaan waa dowlada Kristan wada ah. Aan ogolayn Soomaaliya inay dowlad danba oo muslim sheegato oo geeska Afrika ka dhalato aan rabin weeyaan. Igad markaa waa number one oo dowladaha jaarku ay u horeeyaan. Ninka maaratay jamciyadda qurumaha dhexdeeda soo diratay ee la yidhaahdo High Commissionerka Soomaaliya xukuma ee badanaa Ingiriiska isna waxa weeyaan waa ka mid Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedkuna baaga dambe ugu ciyaarayaan halka Soomaali kolka halka aan ka bilownay jaarkeenna ilaa igaad ilaa iyo Maraykan iyo Ingiriiska Soomaali rajo uguma jirto dowlad inay ka soo noqoto. Waxa weeye haddii aan doonayno Soomaaliya inaan madaxa adida ku biirno anuu Sheikh Xasan Dayaal idhahdaa ninka maaratay wadaadkii siyaasiga ahee mutacallimkee gaboobay baan ahay, dowladna waxba kama rabo. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay nimanka maanta salladaha sita ee la tegaya Abudabay ee ku soo qaadanaya eela danta waxaan ka shaqaynaynaa Galmudug, danta Puntland, danta maaratay Jubbaland, danta Baylaand, danta maxaydaana Hirshabeelle, danta dadka Soomaali ka shaqaynaa leh waa ninka cadaada iyo xamar kala gooyey ee diyaaradii ka gooyey maaratay raggii maaratay ka tirsanaa gobolka la yidhaahdo Galmudug
ee baarlamaanka intifaada ku jiray ku xiraya hadda kulkay ka soo degaan cadaado xiraya ee jeerka ugu gurayay danta Soomaalida waday maxay tahay Soomaaliye Soomaaliye meel kastaba joog meel kastaba joog aniga Ilaahay horti waxaan leeyahay dad muslimiin inuu nahay laba magac baa la rabaa waddankan in laga tirtiro labada magacna waxa weey mid waa magac Soomaali la yiraahdo in la tirtiro magac kana waa muslim labada haday israacaana way jiritaan damo yelana ma jirto aan waxa idin soo gabagabeenaya in la yiraahdo la qeyliyo muslim markay dhacdo waa la qeyliyaa shucuubta iska hor joogsato shucuubtu ha iska hor joogsato nimanka afku dhilayaasha saladaha sita ee maanta maarata waddanka iibinaya ha la joojo aniga maarata aray idan waxay badanaysaataana ma jirto walaa dowlad walaa cid kale waxay badanaysaana ma jirto aniga soomaali baan ahay soomaalina maanta halka lagu wadaayo waxa weeyaan iilka in la dhigo dib dambe aan soo arag ilaahay dowladda xamar jirta ha quweeyo kuwa ka soo horjeedana allah baabiyo.